هذا الورمان شو هو بل كان هو نسيب جلبت هذانا هذا ادور حالي غير كان كغادنا انا هذا هذا ادور حالي حتى مغا عق نوغو بلو مغا يعني علي راد علي سعيد درا علي سعيد مس سنه كلوميسيغان كجرتي لا 18 سنه كجرتي وا جرتي مدة 18 سنه يا كلوميسيغان كجرتي ما كلا كلنتي او هاوشان كلوميسيغ لا خريره هاوشان كلوميسيغ وا نسيب وا لا لا كلمو وا مركي كو سو مرتنا كيل مركا كويسنا وا كو قنعسنا انا ما انا هدا وا زائده اون كولليسنا ما جرا ميستر باد ولاد هينو قوس كقوس باد كسو غارتين ميسه دنتا كو بدي انات كلوميسته نقد دنتا ديما مركي وا شقدين ور ما هي حاجه شقدات درون عيد مدانا baagartay een maxaa dhibaatooyin aad ka kulantay muddo kalmeysiga aad ku jirtay hadda waxa dhibaato ah oo la kulanay waxaan ugu saaibsan meesha aan ka kalmeysan lahayn oo dhan oo naga la digay oo naga la istaaji oo naga kalmeysan karno aan tigi karnaa dhibaatadaas aan qabnaa yaa digay waxa tii waan dhayska maartu soo digo noogu soo horaysiiba aa fidnaba noogu horaysaanay minus koorba dib ma qabin badda meesha rabnaa ka digi waagartay een marka laga soo tago een arintan caqabada kala kulanteen ciidamada soo waxa kala jiro een maraakiib shisheeyo oo iyaguna badda dhex wareega een kaluunkii gurta saameynta laga yeeshayna saameyn xubna ay ku yeelatay kaluumeysiga oo shisheeya oo maraakiibta waayo kaluun badan oo badda ka jalaaba jirnay oo weynay baa jiro oo ku yaraaday haddana maxaa kamid kaluunkaas la waayay ee suulay waa kamid kii koona kamid waxaa kamid bay yaa kamida wax kasta malaaykasta yumbiga hadda aan qarka ka gaada jirnay laga meelo aan waagtay ma jirtaa urur ama dawlad ama hay'ad idin taakulaysa dadkiin kalumeysayaasha inteena oo kalumeysatada ma ahayn wax kale oo na taakuleeyo maba jiraan oo la og hadda anaga ma ahayn cid kale na ma taakuleeyo badan waa ballaaran tahay qeyraad badan baa ka buuxa sida loo heli jiray qeyraadka 10 sanada aad ku kaluun meesiga iyo sida hadda uu yahay maxaa ismaaciis barbardhig ayaan ka ku sameyn lahayd boqolkiiba sagaashan waa isdintii sidii hore oo lagu yaqiinay boqolkiiba sagaashan ayaa ka maqan hadda saacale bagatay haddiiba ay dhacdo in dad ay ku haminayaan horumarinta kaluun meesitada qaab ciinkaa ladiin horumarin kara baa sidee waxaa loo horumari karaa haddii aan helno guryo shabaag kalaabo waxyaabe oo badda looga kalluumaystoodan haddaan nolo dhammaystiro waa laga yaabaa horumar la gaaro laakiin hadda waa iska gaaban tahay hawsheena muddada aan badda ahaa hareeraheeda joogna waxaan maqlaynay shabaakada la jaray iyo waxaanka sheekooyinkaas ka warran sheekooyinkaas waa jirtaa in shabaagta la jaro marka waxa u ahay maraakiibtaa shisheeye iyo iyadoo haddana maaragtayaaba aan la tigi karinba meelihii aad rabtay oo wax laga helaayo oo isneed nafsada ay ku siiyeysa oo la tigi karinba dowladda ma kala hadasheen kalluumeysatadiina haddaad tihiin arrintan dhibaatada ciidamada shisheeye idinku hayaan dowladdaba wax loo yimaado oo nagala hadlo wasaaradda kalluumeysigaa jirta waa la lahay laakiin maba aragnaba qof ka socota xataa oo na wareysta oo yidhaahdo wasaaradda kalluumeysigaan ka socodnaayo maxaa hoshiina saytaa iyo waxna dhaaba ma aragnaba gebigeenaba arkay